بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن ونكسن إذا لهنتي بدا وضيال كسر دوا هذا برنامج كني دب كهذا الواي نقطة كني كوي يجي دونه وركي وجود بهي عرمة دورشين كدلك كينيا وعي ساعة ذق وقول له لما يا لبضة مشرح أوت عن حلك مدحوينها دلك كينيا ورجل ومولا ودين كي يسدوا كلا ويليام روتو أو آدي سوودو هذا بروح إنه يجي دونه وركي وجود بهي حرنت الدحى بومس إنه إيمانه يا حالك حالك أوماريو waxaan ayaga fadhiyay wariye nur oo arimahan si dhow ula socday nur sadow noo dhaw saaxiibada oo ma san dugulid doorasho aad la isugu dhaw yahay oo u kulul isla markaasina la xadiday hada wararka ka soo baxay una dhaxaysa ama ah doorashadii guud ee dalka Kenya madaxtinimada yaa meel xasaasi ah maraysa xagee wax maraya bismillaahir rahmaanir rahiim aad baa ma san tahay saaxiibki guuleed horta halka war waanood waye waxa ku rajaynayaa inaad markala ku soo noqoto xafiiska insha Allah ma aragtay hawshaada inaad halka ka soo wadaan inta kadib gulido sida dadka Soomaaliyeed iyo dadka caalamku ba ay la socdaan ama Kenyaanku ay la socdaan ba doorasho 9kii bishan August ka dhacday wadanka Kenya doorashadii guud ee wadanka Kenya lagu soo dooranayay hay'adaha kala duwan ee dawladda gaar ahaan doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka ayaa lagu soo dooranayay markaasii doorashadii guud ee halkan ka dhacday sidaas oo ay tahay doorashada inteedii badnaad waxaad moodaa in heer gaba-gaba ay marayso oo lagu kala baxay dhinaca baarlamaanka oo xubnihii markaasii baarlamaanku ay intooda badan soo idlaadeen inkastoo ay dhici karto meelo yar yar oo laga yaabo inay wax ka arsayeen haddana guud ahaan inta badan way soo dhamaadeen ama way soo idlaadeen doorashadii xildhibaanada kala duwan ee heerarka kala duwan leh ama labada heer iyo gafanayaashii ama barasaabiyadii iyagana sidoo kale waa soo dhamaadeen intooda badan laba isbahaysi oo waaweyn ayaa markaasi doorashadan ku tartamayay oo Azimio la Umoja wa Kenya iyo sidoo kale Kenya Kwanza qoray la yiraahdo ayaa markaasi doorashada isku hayay marka la fiiriyo dhinaca gobanayaasha ama gobanatorayaasha ama barasaabiyada iyo xubnaha baarlamaankana waxaad moodaa in tirooyinkii maaragtay tirooyin badan ay labada dhinacba ay ka heleen tirooyinka ay maaragtay ka heleen ay isu dhow yihiin markaasi oo ay aad runtii isugu dhow yihiin marka loolan ku halkaas ka garan kartaa inuu loolan aad runtii uu adag u yahay marka laakiin waxa hadda dhimanaya Kenyaanka iyo dadka caalamku ba indhaha ku hayaan waxa weeye madaxweynaha cid noqon doonta 5 sano ee soo socota cidda hogaamin doonta wadanka Kenya ee madaxweyne noqon doonta ayaa runtii aad isha loogu hayaa labada nin ee hadda aad ka dhawaajisay ayaana runtii aad ugu tartamaya doorashada oo ah labada xubnood ee iyagu kala hogaaminaya labada isbahaysi ee wadanka doorashadiisa ku loolamay waa William Samoei Arap Ruto iyo sidoo kale Raila Amolo Odinga oo markaasi midna uu hogaaminayay xisbiga ama isbahaysiga ee Azimio oo uu Raila yahay iyo William Ruto oo isagana markaasi isagu hogaaminayay isbahaysiga aan idhaahdo Kenya Kwanza gaar ahaan xisbiga UDA oo runtii isagu awood muuqata ku yeeshay xubnaha baarlamaanka iyo weliba barasaabyada wadanka ama 47 county ee wadanka barasaabyada maamulaya ugu yaraan maaragtay kala badh aad moodeen u haysto markaasi ayaa ku loolamaya marka doorashada ama ku dhawaaqida natiijada ugu dambeysa ee madaxweynaha ayaa hadda la sugayaa way waynu fiirinaynaa halka iyagu kala marayaan labadan madaxtinimada ku tartamaysa laakiin bal markaan fiiriso labadan xisbi ku tartamaya doorashada guud ahaanba kuraasta kala duwan ee baarlamaanada iyo gobanaanyada saadaashii marka hore laga haystay ama laga saadaalinay iyo hadda siday wax yihiin siday horta sida hadda wax yihiin unbaa inta badan la saadaalinayay waxa tartamaya laba xisbi maaha waa laba coalition ama laba isbahaysi wey isbahaysi walbana xisbiya badan buu ka kooban yahay marka gudaha la yiraa sababtoo asxaab kala duwan ayaa isu timid Kenyaankuna inta badan sidaas sameeyaan meeshii 40 xisbi ama 30 xisbi ay doorasho u wada tartami lahaayeen waxaa la sameeyaa isbahaysi isbahaysigaas oo asxaabtii kala duwanayd markaasi tusaale 10 xisbi oo kala duwan ayaa isu imanaya waxay sameysanayaan coalition wax la yiraahdo ama isbahaysi way sameysanayaan isbahaysigaasi hal nin bay musharax
madaxweyne ayay u soo taagayaan musharaxaasina wuxuu keensanayaa qofkii madaxweyne ku xigeen markaas uu noqon lahaa asxaabta laakiin MP-yada iyo maaragtay waxaa la yidhaahda gobernatorayaasha iyo waa lagu tartamaa si caadiya ayaa iyaga inta badan loogu tartamaa inkastoo coalition-ka laftiisa uu mararka qaar kala reebo haddana waxaad arkaysaa laba xubnood oo hal kursi u tartamaya laakiin korka coalition ku wada jira hadda tusaale koonfurta wajeer waxaa u tartamaya maxamed cadow iyo omar oo xisbiga azmiya ka wada tirsan laakiin hoosta laba kale xisbi ODM iyo jubilee hoosta kasii kala ah laakiin korka marka la yidhaahdo azmiya ay ka wada tirsan yihiin hal kursina way u tartamayeen marka dhinacaasoo kale marka laga fiiriyo waa macnaha coalitionka dhexdiisii laba xubnooda ka midaba MP u wada tartami karaa laakiin madaxweynuhu uma wada tartami karaan madaxweynuhu waa hal xabo coalition walba ama spicy walba hal buu maaragtay yuu yeelanayaa marka aan ku soo noqdo su-aashaadii waxyaabaha la saadaalinayay labadan spicy walba wuxuu ka kooban yahay xisbiya mucaarad horey isu ahaan jiray iyo xisbi muxaafad ahaa oo talada waddanka qayb ku ahaa tusaale jubilee ayaa laba qaybood markaasi oo wixii isbahaysiga hore jubilee ee waddanka taladiisa hayay ayaa runtii laba u kala jabay oo waxay u kala jabeen uhuru qeyb u hogaaminayo oo jubileedii ay qeyb kale uu hogaaminayo William Ruto oo markaasi UDA iyadu markaasi la baxday marka labadaas xubnood oo madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisiya ayaa labada xisbi ama labada isbahaysi aanidhaahda labada isbahaysi ayaa runtii maaragtay midna uu dee musharax u ahaa oo uu hogaaminayay midna uu back up u ahaa oo rayla isbahaysiga hogaaminayay laakiin ruto ninka la yidhahdo uhuru waa waddanka madaxweyne ka ahaa shantii sano ee u dambeeyay welina hadda xilka sii haya waxa uu la socdaa rayla dhinaciisa marka labada dhinacba muxaafad iyo mucaarad ayaga labadii madaxweyne iyo ku-xigeenkiisii ayaa labada dhinac kala jira xisbiyadii mucaaradka ee horey uu rayla u hogaamin jirayna ee doorashadii hore iyagoo coalitionna wada galayna iyagana waa kala jabeen oo qaybna waxay raacday ruto qaybna waxay raacday rayle marka horta sidaasaa maaragtay dhinac walbaba mucaarad iyo muxaafad isku dhafabaa jiray marka saadaashu waxay ahayd inta badan dhinaca madaxweynuhu uu jiro maadaama isagu uu yahay taliyaha guud ee ciidamada maadaama oo maaragtay uu head of state-kii uu yahay maadaama awoodda madaxweyne ku-xigeenka awood ka badan isagu uu leeyahay waxaa dadka qaar ay saadaalinayeen dhinaca madaxweynuhu jiro in mar walba ay suuragal tahay xitaa haddii musuqmaasuq la samaynayo in dhinacaasi uu ka imaan karo oo awoodda maaragtay dhinacaasi ay awooddu u badan tahay laakiin waxaad moodaa arrintu sidaa waa ka adag tahay horta doorashadan doorasho la xadi karo inaysan ahayn baa u muuqataa oo doorasho ka adag xaditaan iyo runtii in musuq lagu sameeyo inay ka adag tahaad moodaa marka dhinaca marka laga qiyaas qaatay inay doorashadu doorasho ka adag doorashooyinka hore tahayna runtii ama marka la qiimeeyo William iyo awoodda uu waddanka ku leeyahay ama awoodda isagu shaqsiyan u leeyahay arrimahan doorashooyinka waxaa la qiyaasayay in runtii isagu kaalin fiican ka ciyaari kara doorashada raylana nin horey in badan usoo dhacay oo ilaa maaragtay shan doorasho isku xigtay sidaan qiyaasayo ani kulley hadda intaan hubo afartii doorasho ugu dambeeyey afartaba ugu tartamay afartabana waa laga guuleystay marka nin noocaas aa buu ahaa xataa taariikhda noocaas waxaa la leeyahay taariikh uu aabihii ka dhaxlay weeyo aabihiina sida uun u taagnaa ee doorasho u raadinayay iyuu ku dhintay isagoon hal mar xataa madaxweyne noqon marka raylana waxaa la arkayay xilliga ay ugu dhowdahay fursad uu madaxweyne ku noqon karo inay hadda tahay marka haddana weli waa gacan uur ku jirta oo lama oga inuu noqon doono iyo in laga qaadan doono weliba waxaad moodaa marka hadda codadka qaabka u socdaan la fiiriyo in rajadii markii hore la qabay ay soo yaro naaqusayso markasaysugudhadhowyihiiyo aaday isugu dhadhow yihiin codadka sida hadda la sheegaya inkastoo horta tirintii waa la joojiyay caadiga ahayd ee saxaafaddu ay markaasi tirinaysay ama si iskeeda oo la yidhahdo professional resulty waxaa la yidhahda waxaad moodaa in la joojiyey marka official resulty unba hadda unbaa la sugaya marka maadaama taa la joojiyey xogaha sida la leeyahay labadan aad bay isugu dhadhow yihiin laakiin waxaa la leeyahay haldheeriga weli waxaa leh
روتو أيا أيا هالليرية أيا وليلة بالليلية هاي حرونت باماس أيا ترنتو كسعتا جب جب أيا مريسا جودي الدورشوين كي أي بيصير ليه هذا وح أي شرعية نهايستان مارنت الدورشدو أي باللعبة طور لقب باللعبة تدوبري هنا هايستان شرعية هنا وهايستان إنه كده واقع كران معناه تدو ده برينا هايستان إنه كده واقع عن حلك مدحوينها كمورية دكانية مركة تدو دي برينا واحد مودا برية بري دم بي أيا أوجار سن ورنتي سنين تي تلاتة ده أيا أوديمان مركة مركة ما أنت لا يهرب واحدة سنين تي تلاتة أوديمان مركة سنين تي تلاتة ده أنا إنه يوم ميت كده واقع عن أيا الرجال يقولي بس سنين تبرية أيا دتك كيان كأي أوبدين أيا إنه كده واقع دهونا النتيجة ده كمان دم بيستا مركة يقولي وحليلي هاي روتو هل ديري قال لكن لبدا قرابة مركات فيريسو قرابة اللي بوحى السماي ستي جابتي أي كده بلدي لهيد المدحونة هذا كده دارين لهيد كله بعشار لهيد قرابة أزمي ريله جم يوحى قصتي حرنت موين كأي سي سي أي قصدين هالكاس روج عد روج عد عص دجان هالكاس بلدي اللي سود يارنا هذيل وين دل واي واشيكا كله مر كهل كاس هرتلا سود يارنا يا قلنا كلنا مال كارم كتالا أي يجونا قبسين من مغلي هل كاس يجونا وحدي هو جودي كيستين مر كلا بدو قلوا واحد مودا إنا يمارك ترنتي أي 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 عاد سود دويهين قلوا البناء أودي أرجرو بيسو سدي أي ود بلدي له المدحوينه هذا وكوجول يستدور شذا كان يوحى عصد مدن دنا عن كان كوانزا أما ويليام روتو وحى حقوق شيء يعني إنه محكمة تجي isla markaasina u geeyay in natiijadooda ama guusha ay ka gaari doonaan doorashadan inuu san reeyna iyo maarad xisbiga azimiyo ama isbaysiga azimiyo inaysan ka daba hadlin oo maarad maxkamadda inay maarad si geeyeen codsi noocaas ayaa xuguu sheegayeen maanta oo aan joogno saacado ka hor hadda xogaha sida ay xarunta Bomas naga soo gaareen waxa la sheegayaa ajintigi u joogay حزبiga أزمية رهيلة وشو حرونة بومباس إن لقصار حرونة كدي مارت بوق هالكاس كده عاي إيو سدر الشيء فوضى وسبي سو ومركز ده طبعا وحوم مغضيبة ويرد يعلم اللي يضيعه مركز بدمو ده يعلم إن إذا ما عندها حرام أيا قابط لقوس ودادية كدي من بنانكا أيا لقصار إنك عضيعه وشو جي رهيلة وشو جي حزبiga أزمية إنت هالسنة هذا وي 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 كل عصب تاعي ولينا وحى نتيجة للشيء اللي يعينه جامن أيوه ويليام سمو يا عرب روت عاد بقى ما صنعت أي صاحب كنور داود يعني إنت هالسيا يعني شعلة هاي إن أنقذك كأنه كسر جبه جبينه إنت إنه كل مدونة برنامج جدا إنه دمبي وحنا ذكرت سيتجينا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.